السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سودة ولا أصحابته ما توحان شرحينا في الأكشن هاو لغو معاو ديث ريس نالا داو ميشاني وا حبسي كميدا حبسي دو كيالو مريكنكا وحا لغو مغعاوا تيرمينال آيسلان وحا كسو ترتن غاريا وحا لمريا وريجي ودن بي وفكان ماسكي وطو حا لغو مغعاوا فرنستين وحو كميديا يترتمياشا إساقا ايا اوغدو ينو كو قولستو فرنستين وحا ادريميا وكي غاريك سارن إنو أشخينينين بدكي كلا ترتمي ايا وحو بلاويا إنو حبادو كسوريدو وحا غاري غلا سارن فرنستين غوري ساحبيهين وحا لغو مغعاوا كيس وكو أمريا إني غاري كبودو كيس سيدك دك أي غاري وبوديسا زمركي وحا لخرحينا يا غاري فرنستين كدي ماش أيو كو ديمانا يا بانك كلا وحا أركينا نين لغو مغعاو جانسن جانسن وحا أكشاقيا شركة قابلة سند اسمها وحول بحي كو سعدان سيدا عادي غاه لكن وحي كدب جيبغا يا إزبدلايو غوبت وحا إمانايو بوليس شركة اسمها أيا وحي أشخيصا سي شرعي دراء بوليس كي إيدتكي شركة أشخيناي لحظة ذو حاك بلاونايو دقال بوليس كي ميش أيا لو أتكانايا جنسن وحاو إمادي قريجيسا وحو كنولي هاي نولو وناكسن وحو لي هاي فاميل سيدوك اللو حاو جوكتو قبر ير وقت ير كدب جنسن وحو أركايا نين ماسكي وطو أو قريجيسا جوو وحي كدب وحو أركايا حاسكي سو لولك تالو لماركي وحا كوركيسا سو استايقايا نينكي إن دهاي وحو وشوايا جنسن وحو سوحايا جنسن وحو سوكعو وحو أركايا حاسكي سو ديمتاي يو بوريس أو كوركيسا تاغان وحي أمالا يناكتيس إنو أسيق ديلي قعانتا وحو كوا يستامين دي بوريسكي وحي خوانا ين جنسن ويسو وضايان وحالا كينا يا حبسيقا جنسن وحا لكيني تيرمينال ايسلاند دتك حبسي ان كجرو وين عبيهن جنسن مرول وحي كو سميان خشخشات جنسن وكو حناخيا كدب و غراعيا بوليسكا يا ايمانايو جنسن اي خوانايان جيلكا وحا هايستو ناكتان وحي كو امريسا بوليسكا جنسن ان لو كينو قولكيدا ماركي لو كينو جنسن اي وحي كو دهيسا وحاد غراعدي دتك اوو هاليستا بدن اي جوغا حبسيغا وقتي ولبنا وي كو ديلي كران وحي كو دهيسا وان اوغا انا تاي درول هاليسا حبسي دهيس وحا لو قبطا tartan waxaan rabaa inaad ka qayb gashid tartankaas qofkii ku guuleysta tartankaas waan sii dayna waxay kale u sheegaysaa taariikhda Frankenstein wuxuu qaadan jiray mask wajigiisa cid aragta ma lahan sidaas darteed maskigaas xiro waxaan rabnaa inaad booskiisa noo buuxisid dadku way jeclaayeen tartankiisa laakiin hadda wuu dhintay Jensen waa uu ka diidayaa inuu ka qayb galo tartanka waxay ku dhahaysaa hadii tartankan aad ku guuleysatid waan ku fasaxayaa Jensen waxa uu ku dhahayaa waan ogolahay naagta ayaa waxa Jensen ku dhahaysa faahfaahinta tartanka waxa ku siin doono coachka coachka ayaa wuxuu u sheegayaa Jensen inuu tartankan halis yahay midba mid kale inuu dil karo tartanka wuxuu soconayaa 3 maalin maalin 3 aad nolol ku gaartid adiga ayaa guuleystay dadka xabsiga ku jira in ayaa waxa lagu wargelinayaa inuu tartan dhici doono Jensen wuxuu arkayaa niman gacanta ay u xiran tahay saacad weyn wuxuu coachka weydiinayaa sababta gacanta ay u xiran tahay saacadan isla markii wuxuu soo xasuusanayaa ninkii xaaskiisa dilay inay gacantiisa ku xirnayd saacadan oo kale waxa la joogaa maalintii tartanka la gali lahaa wareegii koowaad ayaa bilaabanayo naagtii xabsiga haysatay maskigi Frankenstein ayaa waxay siinaysaa Jensen waxa imaanayo gaari kale waxa kasoo degayo gabdho sidoo kale iyagana waxa ka qayb qaadanayaan tartanka markan gaariga waxa kasoo degayso Case oo ahayd Frankenstein saaxiibtiisa waxay soo raacaysaa gaariga Jensen Case markay maqashay codka Jensen waxay dareemaysaa qofkan inuu ahanin Frankenstein Jensen wajiga ayuu iska furaya kadib waxa bilaabanayo tartankii naagtii xabsiga haysatay waxay ka fiirsanaysaa shaashada ugu dambeyn waxa bilaabanayo tartankii Jensen gaariga wuxuu wadayaa si speed leh kuwa kale waxay aaminsan yihiin gaarigan inuu wado Frankenstein Jensen gaarigiisa ayaa ugu horeeyo Case Jensen ayaa waxay ku dhahaysaa hadii gaariga speedkan uu ku sii socdo wuxuu helayaa hub sidoo kale wuxuu helayaa petrol wadada waxaa ku jiro waxyaabo halis ah oo la rabo inaad ka leexatid mid ka mid ah tartamayaasha ayaa wuxuu ku dhacayaa biro kadib waa uu qarxayaa Jensen weli isaga ayaa ugu horeeyo wuxuu daaqada ka arkayaa ninkii xabsiga ku soo weeraray wuxuu isticmaalayaa labada far wuxuu soo xasuusanayaa ninkii xaaskiisa dilay Jensen isla markii waxa uu fahmayaa ninka xaaskiisa dilay inuu ninkan yahay tartankii qaybti koowaad waa uu dhamaaday Jensen gaariga waxa uu keenay meel garaash ah isla markii gaari ayuu kasoo degayaa wuxuu soo aadayaa ninkii dhinaciisa kadib waa uu la dagaalamayaa dagaal badan kadib Jensen wuxuu garaacayaa ninkii Jensen wuxuu rabaa ninkii inuu dilo laakiin booliska ayaa ka celinaya way suuxinayaan qorshahan dhan waxa ka dambeeyay ninka booliska madaxda u ah wuxuu dilay Jensen xaaskiisa kadibna wuxuu keenay xabsigan wuxuu rabay inuu ku buuxiyo booska Frankenstein maalintii xigtay waxaa la bilaabayaa wareegga labaad ee tartanka Jensen markaan gaari wuxuu wadayaa si tartiib ah Case ayuu wuxuu weydiinayaa naagtan haysata xabsiga Case waxay ku dhahaysaa naagtan waa xariifad mar walba waxay xabsiga ku qabataa tartan
mana jecla inuu qof guuleysto. Qofkii guuleysan rabana way dishaa. Aniga waxay ugu dhahday, Frankenstein, hubka gaarigiisa saaran waa inaad haleysaa. Kadib waan ku sii daynayaa. Waxay rabtay Frankenstein inuu guul dareesto. Mana rabin inuu guuleysto Frankenstein. Sidaas darteed, Frankenstein way dishay. Jensen, markuu arrintaas maqlo, gaarigiisa wuxuu u wadayaa si xawli ah. Jensen, gaarigiisa wuxuu ku horgoynayaa ninkii dilxaaskiisa. Kadib wuxuu bilaabayaa inuu xabado ku furo. Kadib wuu ka soo dhaqaaqayaa, wuxuu ku furayaa khac. Ninkii gaarigiisa waa uu gadoomayaa. Jensen, gaariga ayuu ka soo degayaa ninkii ayuu dilayaa. Jensen waxa uu jibiyey sharciga tartanka. Qofna looma ogolo inuu ka soo dego gaarigiisa. Naagtii xabsiga haysatay waxay soo diraysaa gaari oo weyn. Wuxuu xabado ku furayaa gaarigii Jensen. Jensen waxa uu ku dadaalayaa siduu gaarigan ugu badbaadi lahaa. Mid ka mid ah tartamayaasha wuxuu garab siinayaa Jensen. Jensen wuxuu ninka ku dhahayaa aan u wada tartanno si wada jir ah. Kadib waan ka guuleysanaynaa gaarigan weyn. Waxay soo aadayaan dhankii calaamada halista ahayd. Hal mar ayay ka wada leexanayaan. Kadib wuxuu ku istaagayaa calaamadii halista ahayd. Kadib waa uu qarxayaa. Waxay dareemayaan farxad. Waxaa dhammaaday tartankii maalintii labaad. Tartankii kadib, ninkii ayaa wuxuu imaanayaa Jensen. Wuxuu ku dhahayaa, waan ogahay inaadan adiga ahaynin Frankenstein, sababtoo ah Frankenstein wuu dhintay. Kadib waa uu ka tagayaa. Naagtii xabsiga haysatay waxaa soo wajahday cabsi. Waxay diidan tahay inuu Jensen guuleysto. Wuxuuna ka gubay gaarigii weynaa ay haysatay. Ninkii booliska ayaa waxay ku amraysaa inuu Jensen dilo. Ninka booliska madaxdu ahaa waa uu ka ogolaanayaa. Wuxuu soo qaadayaa bambo, wuxuu ku xirayaa gaariga Jensen. Waxaa la joogaa maalintii saddexaad. Naagtii waxay u imaanaysaa Jensen. Waxay ku dhahaysaa, warqadihii aad ku bixi lahayd waa kuu diyaariyey, laakiin waa inaad ku guuleysataa tartankan. Kees, Jensen ayaa u sheegaysaa, naagtan waxay u samaynaysaa wax walba sida maanta kuu istaajiso ama kuu disho. Waxaa bilowday tartankii. Jensen gaarigiisa wuxuu wadayaa si isbiid ah, laakiin markaan ma helayo wax hub ah ama petrol. Ninka kale la tartamayay waxa uu borsanayaa Jensen gaarigiisa, waxa uu ku furayaa xabado. Markay derbigu u dhow yihiin, Jensen gaari ayuu ka leexinayaa. Xabadihii waxay ku dhacayaan derbigii. Sidaas ayuu derbigii ku jabayaa. Derbigii waa uu guwanayaa. Jensen gaarigiisa banaanka ayuu soo baxayaa. Sidoo kale, ninkii la tartamayay isagana waa uu soo baxayaa. Naagtii xabsiga haysatay waxay dareemaysaa inay baxsadeen. Midani waxay ahayd qorsho. Waxaa ka dambeeyay Jensen tababaraha iyo ninkii la tartamayay. Naagtii waxay soo xasuusanaysaa inay Jensen gaarigiisa ugu xirtay bambo. Waxay rabtaa inay ku qarxiso, laakiin tababaraha ayaa damiyey bambada. Booliska waxay isku dayayaan inay istaajiyaan gaariga, laakiin way soo baxayaan. Waxay soo qaadanayaan helikabtero. Helikabterada ayaa waxay xabadeynayaan gaariga Jensen. Jensen gaariga ayuu ka boodayaa. Gaariga waxaa wadayso Case. Waa xir kadib, Case gaariga ayay istaajinaysaa. Waxay wadataa maskigii Jensen. Booliska waxay u maleynayaan inay Jensen qabteen. Naagtii xabsiga haysatani way ku faraxsan tahay. Waxay u maleysaa inay Jensen qabteen. Waxaa loo keenayaa hadiyad. Markay hadiyadda furto, waxay arkaysaa inay tahay bambadii ay ku xirtay gaariga Jensen. Bambada ayaa ku qarxayso. Ninkii booliska madaxdu ahaa iyo naagtii xabsiga haysatay meesha ayay ku dhinteen. Qorshaha dhan waxaa ka dambeeyey tababaraha. Waxaan arkaynaa Jensen iyo ninkii la tartamayay oo wada socdo. Jensen waxa uu ku dhahayaa ninkii, waxaan rabaa inaan aado gabadheeda, dib ayaan u kulmi doonaa. Waxaa ka soo wareegatay lix bil. Waxaan arkaynaa garaash. Jensen waxa uu ka shaqeeyaa garaashkan. Waxa yar kadib waxaa imaanayo gaari. Gaariga waxaa ka soo degayso Case. Xabsiga ayaa laga soo daayay. Waxay u imaatay Jensen. Jensen waxa uu u keenayaa gabadhiisa. Wuxuu barayaa Case. Sidaas ayuu Jensen wuxuu ku helay familia.